iyadoo ay dhibaatooyin badan ku qabaan gaadiidleyda iyo shacabka magaalada Muqdisho. Wadooyinka xiran ayaa maamulka cusub ee gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska ay ballan qaadeen in ay dib u furi doonaan wadooyinkaas ay dawladdu xirtay. Waxaan si degdeg ah u furi doonaa jidadka kala xiran ee magaalada Muqdisho. Dadka degan magaalada Muqdisho, dugi magaalada saaxiibka ee leeda magacaabana weela jooga, inaanu xabar dhagaxa ka wada qaadno. Arintan waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah gaadiidleyda kala duwan ee magaalada Muqdisho oo la hadlay Shabelle TV. Soo dhaweeyeyna waa haddii dhabayaan magarad baawreyda iyo BL-leyda iyo mootaleyda dhibay qabaanba iyo shacabkaba. Wadooyinku waa iska xiran yihiin, baabuurka cashuuraha laga rabaa 10 biri xirnaaysa, 3 biri xirnaaysa. Waxaa jira dhibaatooyin badan baabuurta BL-da ay qabaan ama gaadiidleyda oo dhanba. Qaasatan wax gaadiid la yiraahdo moota ugu yaraa 2 lug leh, waxa ugu weyn tareel oo 12 lugood leh, intaba dhibay qabaan. Dowladda Soomaaliya xiritaanka wadooyinka waxay u arkaysay in tilaabo lagu yareyn karo qaraxyada Al-Shabaab ay geystaan. Arintan wax ma ka beddeshay ammaanka magaalada Muqdisho? Maxaase qorshe ay hadda ugu talgashay hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir jididka dib loo furayo? Waxaa arintaasi hordhigay Cabdullaahi Nuur Xaashi oo ah aqoonyahan ka faallooda arrimaha ammaanka isagoo jooga dalka UK. Wadooyinka in la xiro waxaa jira sabab kaliftay oo dhinaca amniga laftiisa dayacaadiisa ku xirnayd, oo markii ay badatay qaraxyadii gawaarida dadka lagu leynayay maalin kastaba hoteelada meelaha dadku isugu yimaadaan meelaha yaroo dadku mataqaana ay dhisteen oo nuugaysa la baabi'inayay ayaa loo arkay in lagu xakameeyo qaraxa faraha badan leh. Haddii marka wadada la furo, dabcan dadku waa u baahan yihiin oo shacabku wadooyinka inuu isticmaalo oo nolol maalmeedkiisa caadi u noqoto shacabku waa u baahan yahay. Laakiin su-aasha ka horreysa waxay tahay amni daradii markii horeba loo xiray iyo dhagarqabayaashii markii horeba loo xiray inaysan isticmaalin, intii wadooyinka ay xiraayeen ma waxay ballan qaadayaan hay-adaha amnigu inay arrintaasi ay wax ka qabteen oo markana ay tahay wadooyinku sidii hore ay ka siibsan yihiin in la isticmaalo? Ma sidaas ayay sheegeen, mase waxay u sheegeen oo keliya inay ka tubabiyaan cabashada dadweynaha oo ah inay baahi badan u qabaan isticmaalka wadooyinka oo taasay maqlayaan. Khatarta ah in Al-Shabaab ay Muqdisho ka fulin karto qaraxyo ay soo qorsheeyeen waa mid ay markasta qabaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Hay-adaha ammaanka waxay markasta ku celceliyaan in ay wax ka bedelayaan siyaasadda lagu wajahayo dagaalada adag ay kula jiraan Al-Shabaab. Umuqeer Awkar, Shabelle TV, Muqdisho.